madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe oo dhowaan ka qayb galay shirkii golaha amniga qaranka ee soomaaliya ee ka dhacay magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbaland hoose. madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen na ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa marka ay soo gaareen garoonka caalamiga ee magaalada kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubnaha labada gole ee maamulka jubbaland oo ay horkacayeen labada madaxweyne ku-xigeen ee maamul goboleedka jubbaland. soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa madaxweynaha waxa uu baahda warbaahinta kula hadlay hoolka nasashada garoonka caalamiga ee magaalada kismaayo, isagoona madaxweynaha ka hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho caasimadda dalka, kaasoo uu ku tilmaamay in looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii loo qaabayn lahaa ciidamada qalabka sida ee soomaaliya, dhismaha ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, sugidda ammaanka dalka, diyaarinta ciidamadii bedeli lahaa kuwa amison labada sano ee soo socota ee jirta dowladda federaalka ee soomaaliya, isagoona sidoo kale sii raaciyay in shirkaasi uu ahaa mid si wanaagsan ku soo dhammaaday, waxaana uu shacabka reer jubbaland ugu hambalyeeyey in shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee soomaaliya uu khamiista soo socota ka furmi doono magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbaland hoose. madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay: anuga safar shaqaaligii ka baxnay oo ahaa shirkii wadatashiga amniga qaranka dhowmaama magaalada muqdisho ka socday, si labada wuuna ku dhammaaday. waxa ugu badan in laga hadlayna waxaan qaabkii loo qaybayn lahaa, qaabkii loo qaabayn lahaa ciidamada qalabka sida difaaca, guud ahaan dhismaha guud ee ciidamada, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba, amniga waddanka sidii loo sugi lahaa. dowladdan oo laga sugayay mandatekeeda labada sane ee hore inay diyaariso ciidamadii bedeli lahaa ciidanka amison iyo sidii tallaabadaa hore loogu qaadi lahaa loogu diyaar garoobi lahaa, waxaanan isleeyahay si fiican buu guud ahaan shirkaasi ku dhammaaday, iyo qodobo badan oo masiirka ummadda soomaaliyeed lagaga hadlayo waxay ku dhammaadeenna waxay guul yahay safgarad. odayaal tashaday oo khayr ku tashadeen baan ahay. waxaa kaloon rabaa inaan u hambalyeeyo reer jubbaland in waxaan dowladda aad ugu yahay waa federaalka, dowladdu ha socoto, ha baxdo, ha dhaqdhaqaaqdo meel walba, ha tagto deegaanada waddanka, inay bal dowlad federaal oo sentraalka dowladdaadu matalaysa taha caddayso in hadda shirka ugu soo horreeya golaha wasiirada ay yeelan lahaayeen ee federaalka ay ku yeelan doonaan magaalada kismaayo haddii la yidhaahdo marti ay noo noqonayaan amarti gurmud sidaa loo bilaabayna ay noqonayaan fidyada joogtada ee baarlamaan golaha shacbi iyo golaha aqalka sare iyaguna sidaasoo kale ayay ila iman doonaan, isteedyadina ay ku wareegi doonaan oo maalin walba shirar ay meelo ka dhici doonaan. haddii loo baahayna dowlad goboleedyada laftirkooda iyaguna ay kolba meel ku shiri doonaan hadday rabaan iyo wareeg kala samayn doonaan si bal isdhexgalka iyo loo sii xoojiyo furfurnaansho badan loo helo. taa waxaan isleeyahay guul badan bay u keeni doontaa, dadkuna waxay garan doonaan midnimada iyo waxa ka dhexeeya. xan badan baa iska jirto waddanka markii la shirayo qola waxaa loonaya dowlad goboleedyadii waxbay wadaan madaxweyneyaashiiba xagga ku shiraya wadanku madaxweyne badana qoladana wax sheegaysa yani waxaasoo dhan waxay abuurtaa wax oo iska dadku weliba ay iska suuraystaan waxaan jirino. si kastaba ha ahaatee, intii la sugaya madaxweynaha jubbaland iyo weliba intii uu dhex marayay magaalada kismaayo ayaa si weyn loo arkayay ciidamada ammaanka maamul goboleedka jubbaland, kuwaasoo u taagan sugidda ammaanka islamarkaasina taagnaa wadooyinka waaweyn ee magaalada kismaayo. maxamed khaasim cali waxar, TV-ga caalamiga ee saab, magaalada kismaayo.